مدوينك ودن بيي ديغان كابو هولي وحاكا سعودي كوب كابشا براكيسان اي رمضان كاسي او يسوق من قابسي وسارة دا الرماها بلشدة دولة قبلية كالصوماليات اي خاتوما يستيد الصومالي اسنا مركا نكسعون اي قرون كوبادة عكتا يحبادة يستاد يوم كوب كان يوحا عياري يتدوبان نادي وكمي دي هير كوباد اي ديغان كان يبو هولي وحانا كوب كان يحاريقا كتري وسيركا وسارة دا الرماها بلشدة دولة قبلية كالصوماليات اي خاتوما يستيد الصوماليا hadaba koobkan iyo muddo dheer soconaya ayaa waxa ku guuleystay kooxda New Star oo ka mid ah naadiyada ugu cadcad deegaanka ee Buuxdhe iyadoona rigoolayaal kaga qaaday naadiga Darweesh oo isaguna ka jira deegaanka ee Buuxdhe waxana maanta si loogu wareejiyo abaalmarinta naadiga New Star lagu qabtay hoolka shirarka Cabdiguray Plaza xaflad balaaran kaas oo ay ka soo qayb galeen masuuliyiin ka tirsan maamulka Khatumo iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha bulshada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khatumo isteed oo Soomaaliya oo halkaasi ku mareejinaysay naadiyada abaalmarintii ay ku guuleysteen ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada maamulka Khatumo Faarax Cabdi Faarax dhamaantiin waa idin salaamayaa insha Allah ka soo qayb galayaasha shirkani bahda dhalinyarada bahda sportiga bahda saxaafadda bahda xukuumadda bahda wasiirada bahda golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka intiinaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka xigta insha allahu tacaala waxaan doonayaa inaan laba kelmad halkan ka iraahdo waxaynu maanta gabagabayn doonaa insha allah koobkii rabadaanta aynu qabannay koobkaasina kulley waxaana laga sugayaa abaalmarinteedii haddana insha allahu tacaala waxaan diyaar doonahay inaan koobka abaalmarintiisa aanu bixinno bal cidda ku guuleysatay waxaan ku guuleystay New Star kooxda koowaad kooxda labaadna waa kooxda Darweesh marka إن شاء الله تعالى لغداك وحبنا أدبا إن شاء الله ياسين وعنا أي فاينل توقع قد قلين أما أي شوك القبيية يقول بي يقو صاحب تنمو موچنا إيا مركا أي كالبضية وان بدح تاقنا مالين كاسي وحاي هاي المالين تاريخية إنت اللي بك وحب كالبضية ويقول بي يقو الشجرين أيو بعاس يستيني قرانكا كسود مادان وانتا نكوب كاينو بحندو نكل يدن يرضي سبورتي قوي koob badan oo ayna sugayaan koobkaasina kubadda kolayga iyo kubadda gacanta iyo waxaan sugaynaa ciyaaro badan oo aanu bixin doono koobkoodii weli maysan soo gabagaboobin laakiin insha allahu tacaala iyaguna waanu ku jirnaa inaanu koobkaasi laftigooda aanu qabanno oo weliba aanu soo gabagabayno waana idin salaamayaa insha allahu tacaala dhammaantiinii wasalaamu calaykum waraxmatullahi dhinaca kale waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha sportiska maamulka Khatumo Liban Maxamed Aadan hadafka waxa uu ilaahay subhanahu wa ta'ala marka la hadlo Maxamed Aadan wasaaradda arrimaha bulshada ee Khatumo gaar ahaan wasaaradda sportiska ayaa Maxamed Aadan oo soo saaray shirkad Ramadan Cup ee ma tahay inuu soo gudbiyo hadda kale waxa iska leh baahda sportiga kooxa sareeda oo si fiican ugu dhamaaday koobku waxaana waxa halka lagu tilmaamaa hoddii koobka qaaday mahadba ay waxaan waru jeedinayaa dhammaan dibadda iyo gudaha Khatumo sool sanaag iyo cayn khaas ahaan gobolka cayn qurba joogteeda iyo dadka jooga gudaha maamulka garoonka in loo dhiso sportiga oo gobolka garoonkiisa gacanta la saaro si deg deg ah loogu shaqeeyo dhalinyarada dhadhiifinta iyo runtii sportisku qiimaha uu leeyahay oo bulshada u leeyahay dhalinyarada waynu garan karnaa maanta dhalinyaradeena joogta dhibaatooyinka haysta waxa weeye tahriibta leh mukhaadaraad kale sportisku waxaasoo dhan waxa weeye dhalinyarada ku mashquuli lahayd howlaha iyo isdhexgalkooda iyo wanaagga sportisku leeyahay xagga maaragtay shirka ismihiisa xagga maskaxda
حق مارتي استحقلك حق مارتي بالشدة ولوجي دي حق ونعكسن عادي عادبا نقوم هالنقل يا وزير عبد وهمتي عوشا يو هالجماعة أحمد عبد البري عوشا مدبر كسر تري أول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا سلام نادي الحديقة عصب تطبضة نادي كعياري قبل كعين قاضي كوبكي وكفر حسن هاي وسولوينا وهم بليننا وحلنا يهبليو هبليو هبليو ugu dabeyntiina wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada maamulka khaatuma ayaa shaahada sharaf gudoonsiiyay xafiiska golaha deegaanka degmada buuhoole iyo sidoo kale masuuliyiin ka tirsan maamulka khaatuma state of somalia hadda faraha hadda wuxuu bixin doonaa shaahada sharaf ay muujisteen qayb ka mid ah xukuumadda dawladda khaatuma qadeeyta golaha deegaanka amna ka tirsan dhibaatooyinka dawladda khaatuma iyo golaha wasiirada shaahada koowaad halkan shaahada sharaf gudoonsiiyay xafiiska golaha deegaanka ee degmada buuhoole hawlkarnimada iyo daacadnimada saddexdii sane ee ugu dambeysay ay soo fuliyeen shahaada sharafta waxaa gudoomi doonaa gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada buuhoole soo gudoomiyey abdicasiis aadan jaamac